magacaygu waa maryam xudiin maxamuud saaiideedii waxaan ahay qoftaan waxaan ku dhashay gobolka shabeellada sabgaaraan shalaambood laakiin muqdishona waan joogi jiray dhibkaana meesha ugu soo gaaray anigoo guursadoo gabar yar ah siinaay suuq adee ka doonaya dhibkaan igu dhacay markii laga qaaday isbitaal alxayaadaa lay geeyey waxba laygaagama qaban geysanaya lay geeyey markii laga dadaalo dhaqaatiirta wix booga iga dhayeen waxba uma qaba karnay dhihi gabadha waa neerfee noqotay oo dalka dibadiisa haddii aa u qaadi kartiin innagana waqtigaas ma awoodin inaan tagno sidiiaan iskaaga noolay alxamdulilah ilaahay waxba iigama haleyn waa la qabsada nolosheyda waa ku noolahay alxamdulilah bacdi operation kalaan galoo kaadidaa igu xirantay qaliinaa laygu sameeyey kaadihaagta dhagax weynaa layga bixiyay alxamdulilah iyadana waa ka noolahay waana ka fiicanahay haddana gobolkaas aan ka imaaday wiilashaana anaa la soo xiriiray maxabadda waxay iga dhacday lafta dhabarka ee dheer korkeeda markii garbaad saanladhow ku aadayso meeshaana ka soo baxay marka haddii kugu jir leedo way ku dhibaatay leedaa lay dhaa laakiin alxamdulilah haddii ilaahay baa iga saaray wayidaa iga baxay xabad walaa qof shaqsi haddaan igu danta xabad iguma dhufan laakiin xabad wiifto waayo laleeyahay waa xoogaa dagaalo jirjireen meel dheer ka dhadhacaysay hortiisa aan sababsa isbitaalka waxaan ku jiray muddo 2 bilood ah maalintii layga soo saaray intii imid ilaahay u naxariistay wadaad adeerkay meeshaan joogay u yeereen reerkii intaa isbitaalku jira waxaa la naag saas noqotay waxba kuuma taraysee xoogaa mid fiican ama ka raadsataa marka bal isbitaalkaa ka soo baxdaa lagu heshiiyey isbitaalka maalintii laga keena adeerkay aa la wacay waxaa la dhahaa kitaabka meherkeeda waa u geey waxba kale uma hayn gabadhaas waa furno u sheeg alxamdulilah iyadan qadartay ka mid taha xanuunka markaas xabadi igu dhaca taasaa xoogaa iga xanuun badnay oo laygu nacay waxyaaba ilaahay keenay oo qadartay marka hadda dhaawaciiga 11 meelahaas kama yaro inta aan saan ahay shalaambuudna waxaanu aadnay waa dagaalaha waddankii ka dhacay meeshaas waa ku qaxnay waxaanu u qaxnay inaan markayna hore asali ku ahayn haddaad tagna meeshii aan degnana xoogaa magaaladii loo soona noqdana guryihii markii qaali laga dhigo qolkii aan ku degnay $10 oo kale waqtigaas $50 in laga dhigay annagana sababu jira aan soo naqabeynay kan aabbeen annagoo yaryaroo dhintay horta agoonnimaan ku soo karnay hooyadeenana waa xamaali jirta qeyr allaa siiyo markii aan qaxayna xataa iyadaa xamaalaysay meeshaasaan degnay waxaan usoo naqabeynay sababu jira aawgeed guryihii oo qaali laga dhigay noloshu isbedeshay gobolka saasaan u joognaa wax i caawiyo hadda wax ii qabto ama meel i geeyo weli ma arkin hal qofaa niyaddii ii geliya qaraaba ahayn way tahriibaysa 2008 meelahaas waxay dhahaa marna waa baxa haddaa meel tago waxbaa kuu qaban doona isoo duceey naag weynoo haddii la fiirshay i dhali kartona may ahayd way tagtay alxamdulilah waa mudday joogtay meesha iyadaaba sharci ka weyso qaxooti ku noqoto holan waa kasoo tagtay jarma la iska dhiibtay waa lagu soo celshay sharciyaa la siiyey waxay dhahda gabar curyaana iga maqan saiidii sheegtay oo ana aan soo korsado iyadoo 4 jir aan waddo ka helay kadibna markay naag weyn noqotay qaangaartay ee guursata ninkii nacay laygu soo celiyey haddana aan iida haysto iyo ilmihaygii ninkayga iga maqan waxay ii sheegtay anigu ma ogi warqada isoo dirtay waxay tiri waa la ogolaaday dacwadan sheegay oo ku qaadaa kasoo tag shalaambood intaa imid anoo awoodin xataa baasaboorka dada ii gooyay anigi gabadhii markaas ii caawin lahayd uganda aadii siinayna tiri baasaboorkeena la siiyey ugandadii madubay dacwad way dhimantaa ma muddadi soo qaadka lii dhahaa ii dhimane bal iska laabay tiri cid ma kor saarnaa kartid maya cid ma kor saarnaa kartid yacni muddada hala soo baxa la dhaha way dhiman tahay iska laabay tiri waa laabtay 22 Maarsadii la soo dhaafay aan laydin ogolaada waa soo bixaysiin aa laydin ka rabaa safaaradaas yacni ilmihii iyo adoogii aniga markaa intii imid gabar kale iyadana sida aniga ugu dooday waalid u ahayd aa naga dhuumatay safaaradii ugaan dhoo kuna naqan fiisii waana la soo diiday kabacdi adag waxoo dhahan waa baxa dhulkaa maraa neeroya dacwadu bedelaa tiri iyadana aan dhulkaa maraa ilmihii baa wadanaa adigan yacni kuma qaadi karo qofsaanaata aniga qaad dhig baahur saar ma ka bixi karo marka waa iska haraysa waa iska haray wiilal hadda idinkoo kale ahaa ku jireen wiilasha baxaaya iida dhashay way caawi kareen laakiin way reebeen iyadana waxay igu maslaxday inaan soo raadsado fiisa kenya aan ka daba tago